calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka galabnimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gambeelka furuda uu warkii ugu dambeeyay waa galabnimo sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah qarax culus oo ka dhacay magaalada muqdisho sidoo kale qarax kale oo ka dhacay baydhabo musharax abshir feero oo mar kale war saxaafadeed soo saaray isla markaasina dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee farmaajo aan ku horeeyo muqdisho faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda lagula eegtay qaybo ka mid ahay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada xiliwaa ee gobolka banaadir qaraxa oo ahaa nooca miinada ah ee soo boodada ee dhulka lagu aaso ayaa si gaar ah uga dhacday halka loo yaqaano biyo degaanka xiliwaa sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka ahi isla markaasina khasaare kala duwan uu ka dhashay wararka ayaa sheegayan qaraxa uu qabsaday gaari nooca raaxada ahi oo ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh inta la xaqiijiyay ugu yaraan laba qof oo shacab ahi oo waddada marayay ayaa ku dhintay qaraxaasi iyada uu dhaawac culus soo gaaray wadaha gaariga qaraxa lala beegsaday sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka soomaaliya kuwaasi oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada xiliwaa ee gobolka banaadir muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa muqdisho ka dhacayay falal liddi ku ah amniga sida dilalka qorshaysan qaraxyo waaweyn iyo dhaca xilliyada habeenkii ahay oo loo geysanaya shacabka qaraxyadii ayaa tirabeel noqday miinada soo boodada ahi ayaa khatar weyn ku noqotay ummadda soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay ee sanadkani ayay miinada ku cusub tahay magaalada muqdisho halaag badan ayay geysatay dhinaca kale musharax abshir feere oo maalin dhoweyd war saxaafadeed soo saaray ayaa durbadiiba filla soomaaliya ka war heshay isla markaasina wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waraaqad soo saartay hase ahaatee abshir feero ayaa mar kale waxa uu soo saaray war saxaafadeed kulul asigoona digniin u diray filla soomaaliya xog aan ka helnay ilo loo kulsoon yahay xafiiska madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo ayaa sheegaya in uu amray wasaaradda arrimaha dibadda inay soo saarto qoraal deg deg ahay maalinnimadii jimcaha aheed qoraalkaasi oo laga dheehan karo cabsi xoog leh kadib markii uu arkay digniintii oo soo saaray musharax madaxweyne abshir feero oo ah musharaxii la wareegi lahaa hannaanka dowladnimada waraaqadda ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu eedeeyey inuu ugu cagajuglaynayo caalamka uuna rabo inuu nagu furo dagaal iyo buuq hor leh oo cusub waxaa la yaab leh in farmaajo iyo kooxdiisu u durbaantumayaan buuq cusub si kursiga u sii dheeraysto una sii joogi lahaa kursiga filla soomaaliya dhinaca kale xaliima yarey waxay caddaynaysaa inaysan waxaan doorasho ahayn oo ninkani doorasho diyaar u ahayn dubbe isaguna wuxuu caddaynayaa inaysan diyaar u ahayn in shirkani sii socdo iyo doorasho la aado si kastaba ha ahaatee musharax abshir feero ayaa ku tilmaamay filla soomaaliya inay sii abuurayso buuq cusub si kursiga u sii dheeraysto madaxweynaha sida sharci darrada ahi ku joogo filla soomaaliya war saxaafadeedkii uu soo saaray musharax abshir feero ayaa durbadiiba wasaaradda arrimaha dibadda iyo filla soomaaliya si weyn u gilgilay si kastaba ha ahaatee musharax abshir feero waxa uu kaga digayaa filla soomaaliya inay dalka u horseedaan qalalaase amni dhinaca kale qariixii ismiidaaminta ahaa oo lagu weeraray guddoomiyaha gobolka baay isla markaasina ka badbaaday khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay kaasi oo jugtiisa laga maqlaya xaafadaha magaalada baydhabo goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa uu ahaa ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay maqaaxid lagu magacaabo suweys oo ku taalla magaalada baydhabo xilli meel aan ka fogeyn uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka baay cali wardheere dooyow balse uu ka badbaaday qaraxaasi wararka la helay ee hordhaca ah ayaa waxa ay sheegayaan in afar ruux ay ku geeriyoodeen qaraxaasi halka lix kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo isugu jira qaar ka mid ahay ilaalada guddoomiyaha iyo dad shacab ahi ciidamo ka tirsan booliiska koonfur galbeed ayaa tegay maqaaxidda uu qaraxa ka dhacay iyaga oo xidhay waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxaba iyada oo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi la geeyay isbitaalka weyn ee magaalada baydhabo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog culus madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo ka jartay lacagihii gunnada ahaa xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed isla markaasina ka soo daray markaani cunaqabateyn xooggan saaraya madaxdii asiga ka horreysay ee sida sharfan ugu wareejisay xilka dastuurka qaranka ayaa sheegaya in madaxda hore ay ka qaataan dowladda federaalka soomaaliya lacag gunno ahi oo joogto ahi xasan sheekh ayaa maalin dhoweed sheegay in lacagihii laga jartay ciidamada ayaga gaar ku ilaalinayay laakiin iminka farmaajo usoo dhigtay in ayaga mishaarkoodii oo ka jarto xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa
إن قيب كميد أهي لغا جري لعاقو قنا أهي أو أي قادن جرين مدح وين ياشي هوري إيه صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد يا حسن شيخ محمود تاس أو كبي حجرتي قصنا دا دولة دا دحي لعاق تانا يا إهيد مد لبدا مدح وين أما مدح وين كستا أو حلك كدقا أو دستور كو أنقلانا يو بلسة وحا لعاق تاسي حد قيب كميد أهي كجرتي في لا صوماليا مدح وين وقتي سدا مادي فرماجو سدا أي نو حقيجيان حمنق أقدو مدح وين ياشي هوري مدح وين هوري صوماليا حسن شيخ محمود يا سيدو كلا وريسي أو بحيي مالما كهر oo uu siiyay idaacadda kulmiye waxa uu ku sheegay in laga jartay qayb ka mid ahay lacago ay xaq u lahaayeen isla markaasina ay qaadan jireen sanado ka hor taasina dastuurka uu qorayo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in lacagta gunnooyinka ahay laga jartay ciidankii la socday isaga iyo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed taasi oo ceeb weyn ku ah farmaajo maadaama uu jabinayo qodob dastuur ahay arintan ayuu ku micneeyay cunaqabateyn ka dhan ah madaxdii hore iyo sidoo kale in ay tahay daandaansi ka dhan ahay labadan mas'uul oo dalka u soo shaqeeyay xilli adag weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo ah kuwa culus maadaama uu caddeeyey mid ka mid ahay madaxdii hore dowladda ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka dhan ahay labadan madaxweyne waxaana ka mid ahaa in lagu xayiray garoonka aadan cadde magaalada muqdisho sidoo kale weerar xooggan lagu qaaday 19kii febraayo lagu weeraray hoteelka maa'ida ee muqdisho taasi oo xasan sheekh ku macneeyay shirqool lagu dili rabay farmaajo madaxdii asiga ka horreysay ayuu sidaani u galayaa qof shacab oo masaakiin ahay oo aan siyaasadda ku jirin miyuu u turayaa madaxweynaha keli taliska isla markaasina doonayo in uu ku baxo waddadii adeerkiis dhinaca kale puntland oo si kulul ugu jawaabtay arrin cumar fini sheegay inay dalbadeen isla markaasina dhegta dhiigga u dartay dowlad goboleedka puntland ayaa si kulul ugu jawaabtay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish oo sheegay in puntland iyo jubbaland ay dhaheen hala kala dira dowladda taasi oo aheyd in finish laga dhexhadlayay farmaajo ayaana ka dhexhadlayay jaamac dabaraane oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada puntland ahna afhayeenka madaxweyne saciid cabdulaahi dani oo qoraal kooban ku soo daabacay bartiisa twitterka ayaa hadalka cumar finish ku sifeeyey been abuur aad u weyn waxa uu yidhi aad baan ugu xumahay waana nasiib darro inaan ka maqalno guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish isagoo leh puntland iyo jubbaland waxay dhaheen dowladda hala kala diro warkaasi war mas-uul ma ahan waana been cad awoodda dowladda federaalka ee wakhtigu ka dhammaaday ajandaha halagu daro oo keliya ayuu ahaa qodobka waana mid la mid ahi tii uu sameeyey madaxweynihii ka horreeyay farmaajo ayuu soo qoray jaamac dabaraane hadalkani ka soo yeeray madaxtooyada puntland ayaa imaanaya kadib markii uu guddoomiye cumar finish uu weerar ku qaaday madaxda puntland iyo jubbaland kadib markii dowladdu ay shaacisay inuu fashilmay shirkii afisione isaga oo sheegay inay yihiin kuwa mas-uul ka ah inay burburaan wadahadallada doorashooyinka doorashada inay qabsoonto si xalaal ku qabsoonto waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka dowladda waa qabanaynaa oo diyaar ayay u tahay ayay taagan tahay kuwa kale waxay taagan yihiin maba la qabanayo ilaa qodobka aniga la ii fuliyo waa in dantayda aan helaa haddii kale maba la qabanayo doorasho ayuu yidhi cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir wuxuu ka mid yahay xubnaha aan qarsanayn inay gadaal ka joogaan madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee maxamed cabdilaahi farmaajo sidoo kalena wuxuu ka mid yahay xubnaha warbaahinta la hadla marka ay jiraan waxyaabo liddi ku ah dowladda wakhtigeeda dhammaatay dhinaca kale ciidanka xoogga dalka soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgallo burburin ahay ka sameeyeen deegaanka mubaarak ee gobolka shabeellada hoose howlgalladani oo ujeedkiisu ahaa sida ay sheegeen ciidanka xoogga dalka burburinta goobaha ay kaga sugan yihiin gobolkaasi ururka al-shabaab ayaa waxa ay guri guri u baareen guryihii ku yaala deegaanka mubaarak intii lagu guda jiray baaritaanka saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ay ku guulaysteen in ay burburiyaan goobo ay al-shabaab ku farsameyn jireen waxyaabaha qarxa iyo goob ay ku keedsan jireen hubka noocyadiisa kala duwan sida ay idaacadda ciidamada qalabka u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalka waxa ay ku guulaysteen inay soo qabtaan dagaalyahanno ka tirsan ururkaasi al-shabaab dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid